dugsiyada Nuruddin schools. waye bismillaah raxmaan raxiim kulanti wanaagsan arday waa mar kale iyo casharadeeni online ka haa iyo chapter keni form 3 iyo chapter 3 form 3 da waxaan aad iyo aad anigu soo dhaweynayaa ardayda sida fiican ay la socotaa iyo ardayda sida gaarka ah su'aalaha ay fahmi waayeen sida goonida ay u soo dirtaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin wixii aad fahmi waydaan waxa weeyaan waad ii soo diri kartaan deedna markaad markaynu ka jawaabno ayaan dib idinku soo celin doonaa insha allah arday fara badan oo ii soo dirtay su'aalo adayna aan u jawaabay aad baad mahadsantihiin macnaa halkaas waxaa laga fahmayaa in ardaydu ay casharada la socdaan way cashirkeenii hore ardayay waxaanu ku jirnay waxa la yidhaahdo male reproductive organism baanu ku jirnay weli halkiin baa inoo sii socdaa marka xiisadii hore inagoo dhammaynin wax xiisadu inaga dhacday inagoo dhammaynin waxa la yidhaahdo tesiska marka halkii baynu kasii qaadanaa ilan wan waa socotaa waxaa la yidhaahdaba tesisku waxaanu sheegnay kow inay marka koobaad shaybkoogu waa oval shaybed baa la yidhaha tesiska markaa waxay ka kooban tahay waxa la yidhaahdo nemoros tuyubya coiled oo laalaaban sida small intestineka oo loo yaqaano seminifera tubulus seminifera tubuluskaasina iyaguna waxay ka kooban yihiin salis la yidhaahdo germinal epithelium germinal epitheliumkuna waa kuwa soo saara spemka ama menida de tesis hadaba halkay ku yaallaan tesis lie waxaa laga helaa tesiska ama ku yaala waa maxay outside of the body jirka dibadiisa markaa outside of the body cavity weliba in special sac xubba gooni ayaa haya oo la yidhaahdo scrotum baa la yidhaahdaa marka scrotumku waa maxay waa xinintu qolofta ay ku dhex jirta weeyaan ama waa sac ama waa haraga ay labada tesis ay ku dhex jiraan waa booj oo kale la yidhaahdo okay muxuu faa'iido u leeyahay haddaba ilan jirkii buu dib kow shaqada koobad waa maxay inuu jirka dibadda uga saaro oo saasi u laalaadaan jirka inuu dibadda uga saaro laba iyo in temperature-ka jirkeenna oo sarreeya inuu ka hoosiisiiyo marka waxaa la yidhaahdaa in this position they kept waxay ku ilaalinayaan at a temperature bay ku ilaalin doonaan slightly below wax yar un hee ka hooseeya then the body temperature marka loo eego body temperaturekeena markaa which is necessary kaasoo muhiim u ah for sperm production in spermka la soo saaro qodobkaan ku yar celiy waxay ku jiraan baa la yidhaahdaa scrotum qolofta hayd bay ku jiraan markaa maxaa faa'iida adaba ah hadduu ku jiro maxay soo kordhinaysaa marka scrotumku waxaa la yidhaahdaa temperatureka jirkeenna ayuu ka qabooyahay marka uu ka temperature hooseeya slightly waxaan badan waxaa la yidhaha the captive wuxuu ku ilaaliyaa temperature ka hooseeya below than the body temperature oo maxay taas faa'iida leedahay which is necessary waxayna muhiim tahay for sperm production in spermka la soo saaro halkan waxaanu ka baxaynaa tesiskii marka xubinta labaad ama organka labaad waxa la yidhaahdo waa maxay waa epididymis baa la yidhahdaa marka epididymis hadda waxa ku yaala bal horta sawirkan ku eegno sawirka markaasa ugu noqono kow iminka waxaanu qaadayna waxa la yidhaha tesis baynu qaadayna marka halkaa waka inoogu yaala waa maxay waa tesiskii weyan waa inaga soo sheegnay inuu oval shaber yahay inuu sperm ka soo saaro inuu u hayo maxaa la yidhaahdaaye inuu scrotumku uu ku wareegsan yahay scrotumkuna inuu temperaturekiisu dandabody temperature uu ka hooseeya si sperm caafimaad qabta loo soo saaro number two ka labaad waxaanu eegi doonaa wax loo yaqaan epidemiska waa kan markaa wey waa kaa epidemiski markaa haddaba epidemiska waa lagu ku jiraa epidemisku waa kan uu ka sarreeyaa tiska dushooda sare ayuu saa ugu yaallaa muxuu qabtaa haddaba epidemisku epidemisku waxaa la yidhaahdaa epididymis is the site where mature is the site where the mature spermis are temporarily stored waa meesha spermka marka lasoo saaro sibku meel gaara loo kaydiyo is the site waa meel baa laguri marka ama waa xarun is the site where mature sperm where mature spermis spermkii majuurka ahayd are temporarily si ku meel gaar ah ayaa hee stored loogu kaydinaya spermkii baa si ku meel gaar loo kaydiyay marka epididymis hadda what is the function of epididymis ila waxa wanaagsan waa maxay waa meesha spermkii qaangaarka ahayd si ku meel gaar loo kaydiyay hadhow toole si loo dibadda loogu saaro they are coiled tube iyagu waa maxay waa coiled waa tubeyo coiled ah coiled waxaa looga jeeda waa maxay laalaaban sida tuumbada biyaha lagu dhaansado oo kale
أما سيدا من العرض أوكلا أي كويلو ليها المركب to increase وكرهو قاضو for storage الله كيديو وحلا يداه ذا إسبان كان الكاسان كبحنا مركب إبدي من سواد جهسان فكشن كوكب توا محي وكيدين معه كيدين دهنا مطور إسبان سيدو كيدين يا temporarily okay structure كيسوا نعمة وكويلو تيو قاضب كينا كلي نقص حاجة وحلا يداه إسبان داكت أما fast difference waxaa la yiraahdaa spam duct spam duct waxaa la yiraahdaa isagana ku tuso spam duct oo sawirka soo gaartay spam duct waxa uu karnaa waa maxay waa ductiga ama waa tuumbada weeyaan halka imka qalinka dulhayo tuumbada dheer ee bartaas oo soo marasa ayaa waxa la yiraahdaa waa maxay spam duct baa la yiraahdaa in spam duct waxa la yiraahdaa waa ductiga waxa soo qaada horta koow spam ka waxa lagu soo saaraa testiga lagu soo saaraa kadibna markay majur garoodo waxa lagu keydin doona epidemic ka lagu keydinaya epidemic ka marka lagu keydin doona waxa soo qaadi doona SN and fast difference ka ama sperm duct ka soo qaadiya sperm duct gu marku soo qaadana wuxuu soo dhiibaa urethra hadaba waa maxay function ka waa maxay function ka sperm duct ka lagu raahdo to transfer waa inuu soo qaada sperm from epidemic buu soo qaadiya to urethra hadii ek waxa lagu dhii sperm duct ma fast difference help isu ka caawin doona transfer waa maxay transfer wuxuu soo transfer gareynaya sperm manidi buu soo qaadaya halku soo qaadi doona from epidermis epidermis soo qaadi doona halku soo gudbi doona to urethra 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 waa tuumbada dibada uga saarta during ejaculation xilliga uu socdo ejaculation waa maxay ejaculation ejaculation is the process by which sperm released from the penis to the outside of the body ejaculation waxa la yiraahdaa waa process ka sperm ka looga soo saaro dibada looga soo saaro xininta raga ee dibada looga saaro ayaa la yiraahdaa ejaculation waa releasing of sperm from testis or from epididymis to outside of the body marka dibada loo saaro ayaa waxa la yiraahdaa ejaculation baa dhacay la yiraahdaa sperm duct marka waa maxay sperm duct waa maxay waa duct ama duct waa tuumbo ama waa duct yar oo soo qaada sperm ka kana soo qaada epidermis ka u soo gudbin doonana urethra xilima during ejaculation marka ejaculation ku jiro urethra isna muxuu ahaa marka kana waa aad muhiim yahay urethra is a tube which both sperm and urine pass out labo qaada marka sperm kana uu qaada during ejaculation urethra uu qaada during urination xilliga qofku kaadida wado tuumbada kaadida dibada uga saarta urethra la yiraahdaa xilliga uu qofku ejaculation ka wado ee spermka dibada uga baxso okay tuumbada dibada jirka uga saartana waa maxay waxa lagu tago urethra laakiin waa two different occasions waa laba dhacdo oo kala duwan oo qofku kaadida iyo spermka isma soo raacin karo marba midba soconaysa sphincter ba marba dhinac xira okay and ka marka hadaba saan ka nimaado imika hadaba waxaan u gudbi doonaa waxa loo yaqaan accessory sex glands bal hadaba accessory sex glands kana han ku yara tus arday sawirkan dib ugu soo noqdo imika waxaanu baranay testis ki baynu baranay scrotum baynu baranay epididymis baynu baranay fast difference baynu baranay urethra baynu baranay marka waxaanu eegi doonaa hadaba glandiska iyaguna ka caawinaya glandiskaasi wax loo yaqaan sex glands balida ku waxa ugu horeeya waa prostate gland waa qanjirka qanjirkaas wax la yiraahdo waa maxay waa prostate gland balida asaga prostate gland kalabaadna wax la yiraahdo waa maxay seminal vesicle mid saddexaad ba jira oo la yiraahdo corpus gland ba la yiraahdaa isaga inta badan meesha aan nooga muuqanin way accessory sex gland is waxa this included the pairs of seminal vesicle waxa ugu horeeya group kala yiraahdo seminal vesicle ka ugu horeeya that's waxa kala the seminal vesicle ka ku xira the prostate gland qanjirka loo yaqaano prostate gland oo maqashan odayga hebel ahaa wala goran doona waxa laga jeexamo waxa laga qalay prostate gland qofku ma dhaleys buu noqdaa hadii prostate gland ka laga jeexo ama laga qalo iyo ka loo yaqaan waa maxay corpus gland saddexdaas qanjir oo la isku daray waxa loo yaqaan accessory sex gland isbala yiraahdaa waxa la yiraahdaa accessory sex gland isbala yiraahdaa seminal vesicle bal saddexdaa inoo eegno bal hadii eeg arday saddex baynu sheegnay koow waxa la yiri seminal vesicle seminal vesicle number 2 prostate gland number 3 corpus gland bal saddexda gland ayaynu hadaba doonaya inaanu midmid u dul istaagno marka lagu leeyahay seminal vesicle secrete waxa soo daayaan alkaline fluid
alkaline fluid base protein tareero base ah ama alkali ah that contain oo ka kooban fructose ay ku kooban yahay into ejaculatory duct waxaan la soo raacin doonaa ductiga la yiraahdo ejaculatory ductiga la soo raacinaya maxay inta looga jeedaa fructose waa monosaccharide waxaad ogtihiin marka dhiganayseen aad ku soo qaatay form 2 ama form 4 baa lagu arkaa in carbohydrateska loo kala qaybiyo monosaccharide iyo disaccharide iyo polysaccharide monosaccharide waxaa ka mid ah glucose galactose iyo fructose fructose waxa la yiraahdaa waa sweetest monosaccharide baa la yiraahdaa koow waxa la yiraahdaa waa maxay sweetest monosaccharide waa monosaccharide ka hee sweetest monosaccharide baa la yiraahdaa marka sweetest waa monosaccharide kagu macaan energy kagu badan baa laga helaa marka marka waxa la yiraahdaa fructose waxa laga helaa sperm ka laga helaa the fructose provides fructose marka inuu leenahay the fructose provides energy waxay siin doontaa waa maxay energy bay siisaa for sperm sperm ku markay movement ka sameeyo hadda ay sperm ku waxa lagu sameeyaa test ka lagu sameeyaa laakiin sperm ku marka dhaqaaq sameeyo waa in energy haysataa energy ga jaasiin doona seminal physical ka oo cuntada siin waa maxay waa fructose fructose kuma haysta maneysa energy ba sperm ku siin si ay u dabaalato oo ugu timaado from vagina up to the fallopian tube waayo meesha la yiraahdo fallopian tube ka ayuu egu joogaa deedna safar bay galaysaa waxay dhex mari doontaa vagina way sii dhaafi doontaa waxay ku sii gudbi doontaa cervix way sii dhaafi doontaa waxay ka sii gudbi doontaa uterus ugu dambeeyay bay u gudbi doontaa fallopian tube si intaas oo dhan ay u dhaafto waa inay haysataa energy ku filan energy ku filan way haysataa markaa the fluid nourishes fluid ka hadaba waxay nourishes ama waxay nafaqeynaysaa maxay sperm ki ayay maxay ayay nafaqeynaysaa markaa nourishes waxay nafaqeyn doontaa waa maxay sperm ki ayay haa ayay nafaqeynaysaa markaa way yahay okay in arday hadaba aad ila socdaa marka imi ka waxaanu fahanay seminal physical ku inuu yahay wuxuu soo day fluid ka loo yaqaan alkaline fluid buu soo deynaya deedna fluid kaasi waxa ku dhax jira fructose ma ku dhax jira fructose kuna energy bay siin doonta sperm ka sperm marka movement ka ay doonta ay samayn karaan marka kalabaad wax la yiraahdo waa aad buu kan muhiim yahay waxa la yiraahdaa waa prostate gland baa la yiraahdaa balaad u fiirso prostate gland waa qanjir aad u muhiim ah marka lagu leeyahay prostate gland ku waa maxay prostate gland ku waa qanjirka isaguna kamid ah qanjirada oo dareeraha oo soo daayo ayuu ku daraa sperm ka si marka sperm ka idu movement u samayso isaguna waa maxay produce wuxuu soo deyn doonaa fluid dareere that contribute enzyme maxaa ku dhex jiri doona enzyme ilaa waxa la yiraahdo sperm ku waxay leedahay enzymes ka bay leedahay deedna waa in movement ay samaysaa iyo sida oo kale waxa la yiraahdo anticoagulation factor walaa ka hortagta inuu coagulation ku dhaco coagulation waa maxay waa marka uu macnaha xarkaga oo kale weeyaan marka ama marka aanu kala ciirto kala u fariisto marka deedna waxa laga ilaalin doonaa sperm ka inay fariisato oo sida ciirto ka u fariisato dhaqaaq waxa la doonayaa sperm ka inay move samayso meel fog gaar la doonayo marka si ay u dilaaciso oo u dhaco waxa la yiraahdo fertilization coagulation kiba marka laga hortagayaa enzyme baa lagu darayaa marka that contribute deedna waxa isku bedeli doonta waa maxay semen semen hadaad maqashaan waa sperm plus these fluids sperm kan marka fluids ka lagu daro iyo semen la yiraahdo sperm marka la yiraahdo waa saliskii oo dhameystiran oo kili weyn dareerahan kale marka lagu daro ee labadan qanjir ay ku kala daraan oo seminal physical ku fructose ka ku daro een maxaa la yiraahdaa prostate gland kuna enzymes ka u raaciyo sperm ka maxay isku bedeli doonta semen marka lagu yiraahdo laba cobaris kala ka ugu dambeeya aynu kaga baxayno isaga wax la yiraahdo waa maxay cobaris gland balay dhaqan jirka qanjirka ugu dambeeya wax la yiraahdo cobaris gland balay dhaqan kan hadda ku ka duwan bal arday iska ilaaliya labada hore fluid bay soo saariyeen oo ka hore wuxuu soo deynayay waxa la socotay fructose baa ku jirtay ka dambana in prostate gland kan enzyme baa ku jiray kan laakiin muxuu sameyn doonaa waxaynu ognahay halka qodobkaas aad buu muhiim u yahay waxaynu ognahay sperm ku ma tariiq bay soo martaa markii dibadda u baxso kaadiduna tariiq bay soo martaa markii dibadda u baxso tuunbada labadaba soo saarta wax la yiraahdo urethra hadaba urethra markay kaadidu marto meeshii ay maraysay acidic bay noqonaysaa haddii sperm ku soo marto acid acidas sperm ku way dilaysaa si ayna taas u dhicin
أيا أنت أون إيجاكوليش سبيم كأنه صار عن أيا كوبوريس كانوا حسوا تي دونا الكلام فلور الكلام فلوركم ماشي بس يلا يلا سامرني يا دين تريرا اسمكم ماشي سامرا لما وحي أسير أطريق يلا أردن وحكر لك دونا الكلام بكر لك سي مارك دم ب أي سبيم كلا سو داي سبيم كوا تدي الله بني أو أسير دي لقى بابي أي أيرو سامرا يلا عف ما قطع سأقول قد بتو حبينا ترى إنك يا دمارك كوبوريس كلام بروديوس وحصوص على كلام سكريشن secretion ama tareere wax clear garanaya xilma la soo deenaya before ejaculation intuna ejaculation ilaan asida meesha laga saarayaa before ejaculation takes place intuna ejaculation ku dhicin the secretion usually cleans wuxuu nadiifinaya ama wuxuu clean garanaya waa maxay the system key order ama tareeq order muujinaya before the release of spermatozoo inta aan sperm kala soo deenin during ejaculation wuliba intuna ejaculation ku dhicin halka waxaanu ka fahmayna in arday oo maxaa la yiraahdaa seminal vesicle iyo prostate gland ku dareeraha ismeemka lagu daro laakin kan cobors gland lagu dareen maayo halka hadba note the secretion of success and accessory sex glands waxa dhamaan ay soo deeniyan odan prostate gland ka oo muuga soo deen doona from seminal vesicle combine with sperm ismeemka lagu dareen doona sa ay noqoto wax loo yaqaan waa maxay semen marka eeg hadba sawirka hada dib ugu soo noqotaan halka waxa noogu yaala prostate gland ka bay noogu yaala prostate gland ki aya bartay noogu yala madam oo hadaba prostate gland ku oo bartan ii yaalo prostate gland ku tareeraha uu soo saaro enzyme soo daaya bareedi enzymeska wuxuu ku soo tari doona sperm ku soo daraya halkan kalena wax yaala wax la yiraahdo seminal vesicle kana waa area da seminal vesicle ku isaguna wuxuu soo deyn doona fluid buu soo deynaya fluid kaasi waxa ku dhax jiri doonta wax la yiraahdo fructose labadooda waxa ku tari doonan sperm-ka ku darayaan kadibna marka lagu daro sperm-ku waxa isku bedeli doonta wax la yiraahdo semen bay isku bedelaysa kadib baa loo soo gudbin doona tuunbadi qaadaysay ee maxala kadibna ila urethra ayaa loo soo gudbin doona urethra marka loo soo gudbinay dibada ayaa maxay ayaa loo saaraya marka wayahay en kan kale laakin galaanka kale ee meesha inagu yaala oo isaga maxaa la yiraahdaa galaanka kale la yiraahdo cobors galaanku isagu dareeraha sperm-ka lama soo raaciyo waa ka duwan yahay marka weeyaan marka isaga wax la yiraahdaa intaasii waxay noogu dhann wax la yiraahdo male reproductive organs bay noogu dhann marka male reproductive organs bay noogu dhann in xisadan insha Allah ta'ala xisada ku xigta arday waxaynu ku xigsiin doonaa oo aanu bilaabi doonaa wax la yiraahdo female reproductive system aynu bilaabi doonaa oo chapter-ka inta dabaani kaga hadli doono iyo qaabkii sperm-ka loo sameeyay iyo sperm-ka xagga lagu soo saaray hawlo far badan baa chapter-ka intii ugu badnayd baa ino hadhay insha Allah ta'ala saasina ku wadi doona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh